Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirra Cabdi ayaa fariin caafimaad u diray dadweynaha gobolka Togdheer, waxaana isuduuhu ku baaqay dadweynaha inay ka fogaadaan khatar kasta uu leeyahay cunista jaadka kadib markii la soo sheegay in qaadkii ka iman jiray Itoobiya la sumeeyey. Qaadka oo caafimaad ahaan aynu isaga ilaalino, dhaqan ahaan iyo diin ahaan isagu shay xaaraana aynu iska ilaalino, inaynu iska ilaalino dhaqaalaheena hoos dhacay. Iminka haddii la ka soo qaado dhowrkii cishe ee uu qaadku joogsaday, waxaa la ogaaday inuu doolarka hoos u dhacay qiimihiisi, secer bararkiiba hoos u dhacay. Hadduu doolarka hoos u dhacay, secer bararka hoos buu dhacaya. Marka waxay ku tusaysaa taasu haddii qaadka la joojiyo, cashuurta inaga soo gelaysa qaadka waxaa ka badan lacagta inaga baxaysa innaga ee tegaysa meelaha dabadda inaga qabanaysa. Marka maaha dowladda, waxa weeyaan waa innaga, waa shacabka weeyaan. Qaadka yaa cuna, dowladdu qaadka ma cunto, qaadka waxa cuna dadka cuna. Marka sidaa daraaddeed dadku waa inay ogaadaan dhibaatada adaa isu geysto secer bararka isku keenay. Dowladina kumay keenin, dowladina ma kontrooli karto haddii aad adigu halkii ka waddo oo qaadkii aad iibsato oo lacagtii waddanka aad dabadda u dirto. Marka waxa weeye secer bararku halkaas ka imanaya. Marka waxa weeye in la xakameeyo qaadka, maaha sidii askartii berigii horeeto oo kaleeto loo isticmaalo, laakiin siyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa oo loo xakameyn karaa. Waxa weeye for instance cashuurta oo lagu kordhiyo qaadka oo kor loogu qaado qaadka, iyada oo degmooyinka uu qaadku yimaado iyagana cashuur gooniya ay sii saaraan, iyada oo laga saaro qaadka magaalooyinka oo suuqyo gooniya oo dabadda la geeyo, taas waxay keenaysaa inuu nadaafadii magaaladu iyo bilicdoodu soo noqoto, isla markiibana dadkan qaadka cuna ay ka wahsadaanba inay tagaan meelaha shisheeye oo ay u doontaan qaadka haddii xiriir dabadda loo sameeyo. Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa fariin u diray bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi: waxaan uga raysanayn xag dhaqaale aad baan uga raysanay. Waxaanu ogsoonahay waxa ugu badan ee Itoobiya ay dabadda u dhoofisa inuu yahay qaadka, kaasoo ay ka hesho lacag ah 840 million. 104 million waxay ka tageen Somaliland. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqaalaheennii ina ay Itoobiya qaadato lacagteenii. Wadooyinkii ugu dambeeyey waxaa la soo sheegayay in qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya islamarkaana la keeni jiray Somaliland la soo sameeyey, islamarkaana ay ku xanuunsadeen dad badan. Cabdillaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.